waxa jirtay markii ay dhacaysay doorashada Puntland warqad ayaa soo saartay waxaad amar ku bixisay in dawladda Soomaaliya ay wax ka socdo aysan kasoo degi karin inta doorashadu ay dhacayso maxaa sabab u ahay waxa ka dhacay dhabo waxa ka dhacay dee in tartamihii ugu weynaa ugu muhiimsanaa in la soo xiro muqtar ama masuur nin soo galay buu ahaa oo soo jabay oo shabaab soo arkay in laga faa'iidaystay ahay oo haddii isu madaxweyne noqdo waxaa laga yaabi lahaa in badan oo shabaab inay soo dhiibi lahayd oo ay ka bixi lahayd waxaa la yidhaahdaa marka anagu xarimnay doorashadayadu inay ahaato independent fahamtay mas-uuliyadda anaga iskale mabala dooda dhexe maxay kasoo doonaysaa doorashada Puntland dooda dhexe uma taalo doorashada Jubbaland dooda dhexe uma taalo doorashada koonfur galbeed dooda uma taalo dadku madaxweynaha la dooranaya madaxweynihii Soomaaliya waxaa la dooranaya madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland baa la dooranaya laakiin deegaankaasi soo kama tirsana Soomaaliya oo madaxweynehaddaa kasatan shaqaala kale leeyahay maxaa ka galay doorashada ana hebel baan rabaa iyo hebel baan nabcahay iyo hebel ma socda iyo maxay taraysaa doorasho fiican baa ka dhacday anigoo diidana in la yimaado waa ka baxnay soo ma hadda waatan nin shidaloo banaanka taagan baanay madaxweyne cusub baa yimi ma fahamtay waana lagu qancay oo dadku waa ku qanceen adduunkuna ku qancay waxaan rabaa marka credibility baa rabaa iyo legitimacy laakiin markaa eegtid in madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya aad amar ku bixisay inaysan kasoo degi karin garoomada iyo deegaanadaas ay soo degi karin inta doorasho soo ma noqonayso in aad dhaqmaysay sidii madaxweyne ka taliya meel Soomaaliya ka baxsan ma fiiri anagu waa kugu celinayaa dowladdu wada shaqayn bay lahayd wasiiradeedu waa tagay sida rabteen waa gooni laakiin shaqada dowladdu ma joogsan wasiiradu xaggii xaggii u kala socdeen oo wada shaqaynayeen waa shaqadu waa socotay waxaa laysku hayay waxay ahayd doorashadu in ay tahay doorasho xalaal ah xor ah independent ah waa la socotaay oo niman baa lacag la siinay soo moogay hadanaada kuu sheegay way dhacday waana public information weeye ma fahamtay malaayiin baa lagu bixiyey in dad soo saarto iyagoo ay rabeen uma suurtagelin runtii laakiin waa isku dayeen way taraagareeyeen ma fahamtay marka waxaasan diidaynaa annaga waxaad ula jeedaa in adiga dagaal toos lagugula hayo markaas oo qof kale la doonaya in laga soo saaro sida meesha lagaga saaray fiir aniga keliya maaha aniga iyo kuwo kale oo tartama ayuu aan rabinba maaha aniga keliya ma fahamtay markaad aragto the crop of candidates dadka tartamaya mid baad isleeda kana ku okoboon soo ma ya oo adiga wax kastoo aad samayo aad tiraahda yeelaya ma fahamtay waxaa lagu fakara maaha kii yimaadaba in wada shaqayn fiican laga fiir andaanayo kii yimaada waxaan rabay dowladdu in ay jikismaayo iyo koonfur galbeed iyo galmudug iyo hadda waxa ka socdo kale iyo waxa la yidhaahdo Puntlandba in loo daayo dadku inay waxay rabaan samaystaan kabacdina kii ay doortaan usoo baxa ya aan la sharaysana la khayraysto oo lala shaqeeyo waa tahay madaxweyne laakiin adigu ma aqbali lahayd in laga hor istaago in magaalada Boosaaso aad tagtid maxaad iska galaadeer maaa mogtahay haddaan waxa ma ogtahay apples orange inaan isku khaladna maaha ma ogtahay waa wax aan sax ahayn weeye lakiin adiga deegaanka halkaas adaa madaxweyne ka ahaa dowladda Soomaaliyana annaga waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo Puntland baan kusoo dhaweynay gaalkacayaan garow baan ka kaxaynay ilaa Boosaasaan geynay garow baan kasoo qaadnay ilaa waxaan keenay meesha la yidhaahdo gaalkacayo tuulo kasta iyo meel walba loo istaago lagu soo dhaweeyey sidoo kale xas cala khayr ra-iisul wasaare waa noo yimid sida ugu wanaagsan baa dadku shacabka usoo bixiyeen oo usoo dhaweeyeen adeer anagu ma ahayn dad go-ay Soomaaliya ka go-ay Puntland waxay u taagnayd in dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo federaalihi inay timaado marka yaa laga dhigayfiiraa kuu sheega hadde isqabad waa yimid la isqabto dowladda waa la isqabanayaae laakiin anagu maaha inaanu rabnay u doodayna awoodda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waa kuu sheega waxaan ku yihi waa noo yimaadeen sida ugu wanaagsan oo ugu ixtiraam badan ba dadka Puntland usoo dhaweeyey marka anigu aan joogay ma fahamtay tuulo kastuu istaagay madaxweynuhu hadiyad lagu siiyey la guddoonsiiyey ma fahamtay ra-iisul wasaarahu sidoo kale guryuhu booqanayay dhalinyaradu u tegayay banoonu ciyaaray ma fahamtay dalkiisii buu joogay maxaa marka iminku inta yartaa aad ugu mafquulaysaan